madashan ballaadhan oo lagu abaalmarinayay qaar ka mid ah dadka ku dhaqan wadanka Ingiriiska, mas-uuliyiin iyo sidoo kale tole cagdaro. Waxaana ka mid ahay dadkaasi la abaalmariyay xildhibaan Raaqiya Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada madaxda wadankaasi ee London. Raaqiya oo dhalasho ahaanna ka soo jeeda Somaliland, xildhibaan Raaqiya Ismaaciil ayaa waxa ay ka sheekaysay qayb ka mid ah taariikh nololeedkeeda iyo sida ay kaga mid noqotay golaha deegaanka ee wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waxaynay si qoto dheer uga hadashay maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay. Raaqiya Ismaaciil waxaan runtii ku magac dheerahay Raaqiya Ismaaciil oo xijaabi meer Islington, the first Somali mayor and the first Somali councillor female Islington. Aniga haddaan dib taariikh nololeedkayga ugu noqdo, anigoo yar baan Somaliland ka tegay, carabaha abdabay baan ku soo koray, iskuul ku galay, dabeetna halkanaan imi, college baan ka galay, jaamacad baan ka galay, reer baan ku yeeshay, alxamdulilah. Xagga shaqada markay u noqotayna, waxaan runtii jaamacadda markaan dhameeyey waxaan bilaabay fashion industry-ga, aan xoogaa ka shaqeeyey. Ilmahaygii ugu horreeyay markuu dhashayna waxaan damcay inaan community-ga la shaqeeyo. Marka community-ga dumarkaan artka iyo fashion-ka iyo design-ka bari jiray. Kabacdi markaa aan xoogaa intaas sameeyeyna waxaan uga gudbay xagga siyaasadda oo dhibaatada Soomaalida UK degan iyo dadka ajaanibkaanba muslimiinta asaaran baan arkay. Markaa sidaas daawadeed baan siyaasadda u galay inaan wax ka qabto. Sidan siyaasadda u soo galayna runtii wax aad iyo aad aan u arkay inay dad badan siyaasaddii ku soo dhiiradeen, siyaasaddana lagama maqnaan karo haddaad halkan joogto iyo haddaad waddankaagiiba joogto. Shahaadadan caawa waxaa la ii siiyey lifetime achievement-ka, waxaa la ii siiyey sida badaneen uga soo shaqeeyey, adeegan bulshada ugu adeegayey adigu muddo 30 sannadood ku dhow ambaba ah ayaa shahaadadan la ii siiyey. Waanan runtii ku faraxsanahay, Ilaahay baana nagu mahad celinayaa iyo dadkii siiyey iyo iina gartay. Runtii ayaa nagu mahad celinayaa, ayaa shahaadadan lagu siiyey. Waanan jeclahay inaan ku dhiirageliyo dad badan oo Soomaaliyeed oo wadankan jooga inay runtii bulshaday la nool yihiin aada u dhexgalaan, ay la shaqeeyaan, oo ay shahaadadahan oo kale ay awards-kan oo kale helaan. Waa lifetime achievement award, and weligayba television ka maqli jiray qof baa lifetime achievement helay. Laakiin inay caawa aniga igu dhacday, Ilaahay baana nagu mahadnaqayaa iyo odaygaygoo igu garab taagnaa, walaaladay kulli ayaan ugu mahadnaqayaa. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu xaajigayga Cali Abakar xirsi ila jooga halkan, uu goor walbana sidaa ila garab taagan yahay, xaflad walba amba shaqo waloon qabtaba uu ila garab taagan yahay. Awardkan lifetime achievement-kana waxaan ku helay isagiyo ubadkayga aawadood caawimada caawinayeen iyo community-ga, iyagaana runtii aan ku hambalyeynayaayo caawa iskale kan. Aad baad umahadsan tahay, aad baan ugu faraxsanahay caawa xafladda tan laysugu yimi ee dadka faraha badan leh ee ummadda saamaynta badan kule isugu jira, aktarada, dadka filimada sameeya, dadka muxuu ahaa faashinka iyo siyaasiyiintaba isugu jira inaan ka soo qayb galo. Xaajiyaduna ay ku weynto awoodka lagu siiyo, lagu guddoonsiiyo. Aad baan ugu faraxsanahay. Wararka telefishinka madaxa banaan ee Saar. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikimo gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.